da wadi halku soo dhawaada calan sidii media fadlan hadii aan ugu cusubtay subscribe sar mobile kufur warkii uu dambeeyay baarlamaanka federaalka soomaaliya oo loo gudbiyay sharciga doorashada ka duwan midkii oo fila soomaaliya ay soo gudbisay madaxweyne farmaajo uu soo gudbiyey haddaba xiisad culus ayaa ka dhex dhalatay guddoonka sare ee baarlamaanka iyo madaxweyne farmaajo hase yeeshee madaxweyne farmaajo qodobo uusan raalli ka ahayn ayaa loo gudbiyey maanta hase yeeshee guddiga ayaa horey usoo bedelay waxaana isku xusal duuban maanta kulankii ka dhacay waa federaalka soomaaliya baarlamaanka iyo madaxweyne farmaajo kulankii ay maanta wadajir u yeesheen labada aqal ee baarlamaanka oo ahaa sharcien oo ahaa shirkoodii saddexaad ayaa lagu qaybiyey sharciga doorashada ee ay soo diyaariyeen guddiga uu sameeyey guddoonka baarlamaanka kaasoo ka duwan sharcigii hore ee golaha wasiirada ansixiyeen kana timid madaxtooyada soomaaliya sharcigan cusub ayaa ka bedelay kii golaha wasiirada iyo madaxtooyada ee loo gudbiyey baarlamaanka waxaana isbeddel ku sameeyeen guddiga baarlamaanka oo tegay dhammaan maamul goboleedyada dalka islamarkaana la tashtay la tashi la sameeyey xisbiyada siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada hase yeese qodobo muhiim ah ayay ka bedeleen halkaasi ayay sheekada ka qoran tahay kadib maanta markii halkaasi la horkeenay fila soomaaliya maysan raalli ka ahayn kulanka wada jirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka wuxuu ku furmay 186 mudane iyadoo ajenduhu uu ahaa habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee kadibna waxaa la qaybiyey xeerka doorashada oo si weyn ay uga horjeedo madaxtooyada soomaaliya islamarkaasina diidaneed in sharciga iminka lahaayo aysan la gudbin hase yeeshee uu ahaa mid wax badan laga bedelay warbixinta oo ka koobneed 6 bog ayaa waxaa ku lifaaqneed sharciga doorashooyinka oo loo qaybiyey xildhibaanada iyadoo lagu sameeyey wax ka bedel badan qaybkii ay ka ay xukuumadda u soo diyaarisay ee aan waafaqsanayn dastuurka ku meelgaarka ah sida kale warbixinta guddiga ayaa waxaa ku jirtay la tashiyo kasoo sameeyey dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana dhammaan warbixinta ku caddaa natiijada kulamada guddiga soo waday ee la xiriirta la tashiyada sharcigaani qodobada guddiga wax ka bedelka ku sameeyey ayaa ahaa inuu meesha ka saaray hanaanka doorashada ee nidaamka metelaya isu dheelitirnaanta liiska xiran ee barnation rebrelation close listi lagu magacaabo kaasoo ahaa mid dhaliyey dood kala duwan gaar ahaan sida la isku waafajin karo awood qaybsiga 4.5 sidoo kale guddiga ayaa qaatay nidaamka akhlabiyad badan majoritiga systemka ah kuna salaysan in kursi kasta gaarkiisa loo doorto single member population SMB ayaa la yiri ama habka loo yaqaano horeeya guuleysta first past the post FBTB qodobka loo yaqaano oo lagu kala baxo codka haldheeriga ah ee tartanka kursiga deegaanka ayaa la yiri nidaamka cusub ayaa laga hor akhriyey golaha inkastoo aan laga doodin oo weli howshiisa ay socoto waxaa xildhibaanada lagu wargeliyey inay laba cisho isha soo mariyaan si sharcigaani loo qaado ama loogu doodo kadibna loo ansixiyo guddiga labada aqal ayaa u midoobay inay ka hortagaan sharciga doorashada ee ay wadato madaxtooyada waxaana la xaqiijiyey in madaxweyne farmaajo aanu raalli ka ahayn sida ay u socoto shaqada labada aqal hase yeeshee maanta oo si weyn u carooray markii la yidhi wixii aad soo diyaariseen waxbaa laga bedelay islamarkaasina waa la gudbiyey hase yeeshee qodobadaasi oo aada isugu tashan ayaa caawa waxaa la leeyahay fila soomaaliya maana laga seexanin haddaba arrintani ayaa waxay dhalin kartaa in natiijo xumo ay ka dhalato halkaasi khilaaf xooganna oo soo kala dhexgalo halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gambadalka furo oo daawo warkii u dambeeyay oo xiiso leh dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in kor iyo hoos oo dhisi doono maamulka galmudug hase yeeshee ahlu sunna uusan u joojin doonin maanta ayuu gaaray islamarkaasina xiisad xoogan ayaa ka jirto maamulkaasi sida loo dhisi lahay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka soomaaliya cabdi maxamed sabriye oo maanta dib ugu laabtay dhusmareeb ayaa ka hadlay xaaladda magaalada gaar ahaan dhismaha galmudug oo loo dhan yahay isla markaasina uusan u joojin doonin rabitaanka ahlu sunna wal jamaaca oo waayadii ugu dambeysa la xalin waayey master sabriye wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno ka tirsan dowladda iyo saraakiil kusoo dhaweeyeen halkaasi oo ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gudageli doono doorashada maamulkaasi islamarkaasina mid loo dhan yahay oo aan loo joojin doonin cid kastoo diido sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan u hakan doonin ahlu sunna waljamaaca hogaankeeda
ay si weyn uga soo horjeedeen dhaqdhaqaaqyada dowladda ee dhismaha galmudug, isla markaasina hab maalmihii u dambeeyey shirarka la gooni gooni ah ay ku leeyihiin xarunta inji halkaasi ahlusunna waljamaaca ay degan tahay. Wasiirka ayaa sheegay in wakhti badan ay ku baxday duusamareeb, isla markaana loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha haatan ka jirta magaaladaasi, maadaama shan bil ee lasoo dhaafay aan lagu jiray wax xalin ah, isla markaasina wax xalin laga laayahay. lama oga sida uu xalku noqon doono iyadoo hoggaanka ahlusunna ay dhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabul ka dhan ah dowladda ay ka wadaan halkaasi. Doorashada galmudug oo isugu jirta midda madaxweynaha iyo baarlamaanka ayaa lagu wadaa inay la qabto bisha Diseembar ee soo socoto, sida lagu sheegay jadwalka doorashada uu shaaciyey guddiga ay dowladda u saartay dhismaha galmudug. Haddaba xaaladda galmudug oo ah mid aan sahlanayn, isla markaasina wasiirka ayaa maanta gaaray, waxaanu la rajaynayaa maanta oo 27 ah iyo maalmaha soo socdaba inay arrintaas kuda galaan. hase yeeshee ahlusunna waljamaaca ayaa iyagana waxaana leeyahay waxay soo wadaan xildhibaano 89 ah oo dhankooda, xaaladoodu ma sahlana ayagana. dowladda meel kasta ayaa looga dhagan yahay, farqaha ayaa loogu dhanyahay looga dhagan yahay, xalinteeda ayaa socota. sidoo kale madaxweynayaashii hore oo ku sheegay 4 qodob inuu madaxweyne farmaajo jibiyey, hase yeeshee taasi oo markii uu dambeysa la xaliyey, haddana mar kale ayaa iyaga kusoo laba kacleysay. dowladda 4 qabla ayaa loogu dhagan yahay 4 qodob oo muujinaya in farmaajo uusan fulin doonin heshiiskii uu la galay Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh Maxamuud. haddaba xisbiyada madasha hore iyo madaxweynayaashii hore iyo farmaajo iminkana isku xusul duuban mar kale. 4 qodob oo muhiim ah ayaa muujinaya shaki weyn oo ah in farmaajo uusan dhankiisa ka fulin doonin heshiiskii uu la galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo mar dhow uun la xaliyey. xogta aan helnay ayaa sheegaya in uu jiro shaki weyn oo ay qabaan madaxda xisbiyada qaran ee inta badan dalka ee inta badan dadka daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kuwaas oo markii hore rajo ka qabay in xasilooni dalka uu horseedi doono kulankii dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaashii hore, hase yeeshee iminka ayuu ka daran yahay oo waa lasoo butaacayaa. hadallada ayaa soo taraya, isla markaasina baraha bulshada ayaa laisku adeegsanayaa marba inuu farmaajo qodobadii jibiyey. 4 qodob ee muujinaya in shaki gelinaysa in dhinaca filla Soomaaliya uu ka fuli waayo waxyaabihii lagu heshiiyey ayaa kala ah. qodobka koowaade, kulankii 4-dii hore ama isbuucii lasoo dhaafay filla Soomaaliya waxay diiday in ay ka qayb galaan warbaahinta madaxa bannaan oo ay ka qayb galayaan oo ay dalbadeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. qodobkaasi waa laga diiday. 2 filla Soomaaliya sidoo kale waxay diideen in ay madaxweynayaashii hore soo kaxaystaan muuqaal duubayaal gaar ah oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran, sidoo kalena kaamiramaano u ah madaxdii hore ee dalka. madaxweynayaashii hore ee dhankoodana diideen kaamirada filla Soomaaliya, maadaama madaxdii hore loo diiday inay muuqaal gooniyahooda soo duubtaan, ayagana waxay diideen muuqaal duubaha filla Soomaaliya. 3 kulanka 4-dii hore ma jirin wax qoraal ah oo kasoo baxay dhinacyada, waxaana dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegay in ay ahayd heshiis walba noqdo mid qoran isla markaasina kayd ah, hase yeeshee filla Soomaaliya hal qoraala maysan soo dhigin oo taasi caqabad weyn kale waaya. 4 iyo madaxtooyada Soomaaliya ay diiday in ay warbaahinta kala hadasho waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyaga madasha xisbiyada qaran, balse keliya waa ay warbaahinta la hadleen hal dhinac oo madaxweynayaashii hore ee dalka. qodobkan ayaa kan shakiga ugu weyn dhaliyey ama abuuray, waxaana yaab leh in filla Soomaaliya aysan sheegin qodobadii heshiiska iyadoo oo ujeedkeedu yahay in ay ka fogaadaan in dib loogu qabsado haddii ay ka baxaan qodobadii ay hore u sheegeen. qodobkaas ugu weyn ayaa shaki weyn dhaliyey, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan shaacinin waxay ku heshiiyeen. haddii ay shaacin lahaayeen qodobadii ay ku heshiiyeen, maanta haddii ay ka baxaan waa lagu qabsan lahay oo waxaa la dhihi lahay qodobkii shalay ay sheegteen ayaa ka baxdeen. haddaba meeshaas ayuu khilaafku xoogan ka jiraa. arrimahaasi oo dhan ayaa shaki weyn geliyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. madaxweynaha maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uusan doonayn inuu dhaqan geliyo heshiiskii uu la galay madaxdii hore, isla markaana ujeedkiisu ahaa keliya in xiisadda uu qaboojiyo. hadayeeshee xiisadii uu qaboojiyey oo isdhexyawaad qaboojiseen ayaa iminka kusoo laba kacleysay, maadaama aysan jirin cid goob joog u ahayd heshiiskaasi, isla markaana uusan jirin qoraal filla Soomaaliya kasoo baxay waxa uu sahlaysaa inay jebiso heshiiskaasi. filla Soomaaliya maadaama ay wax heshiisa soo qoran isla markaasina aysan ka hadlin, waxaa u sahlanaanaysa inay gebi ahaanba heshiisyadii qaarkood ay laasho iyo hadhow ay ku andacooto aniga maanan soo qorin ama maanan heshiinin, warbaahintayna maysan sheegan, filla Soomaaliya maysan soo tabin, si yeeshee qodobkaasi ayaa sida weyn looga cabsi qabaa. xildhibaan Cabdi Fataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran ayaa shalay sheegay in filla Soomaaliya ay mar kale ka baxday qodob ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey toddobaadkii hore, kaas oo ahaa dhowrista xuquuqda qofka
kadib markii garoonka muqdisho laga celiyey xildhibaan dalays xasan aadan oo ku sii jeeday gobolka gedo islamarkaasina la sheegay in ay hakiyeen nisa maadaama ay sheegeen in halkaasi la doonayo in lagu baaraasan yeeshay xildhibaanada oo ka hadashay golaha baarlamaanka ayaa sheegtay waxaan u socday halkii layga soo doortay deegaan doorashadeedii islamarkaasina waa lay diiday maalintii ka dambaysa waxaa beeniyey hay-adda nisa ee socdaalka isla markaasna waxay sheegeen inaysan wax rad iyo waxa ay sheegtay gabadhaasi aysan waxba ka jirin hase yeeshee xaaladda ayaa iminka kasoo daraysa waanu eegi doonaa wararkayna ugu dambeeya ayaa kusoo tabin doonaa daawadayaal nala joog oo subscribe saar gambeelka furo calan sida tiimka mid noqo.